golaha wuxuu soo jeedinayaa qodobada soo socota ama e in ummadda Soomaaliyeed ay u midoobaan sidii gacmaha loo qaban lahaa madaxda heshiiska ku ah duminta hay-adaha dastuuriga ah iyo ku tumashada shuruucda dalka. Madaxda fidna kataliska ah waxaa ka mid a madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Cabdiweli Sheekh Ibraahin Mudey iyo Mahad Cabdalle Cawd. Si looga badbaadiyo burbur ku yimaada hay-adaha dastuuriga ah, waa in dhammaanteen aan xil iska saarno inaan dalkan ka badbaadino qasoodayaasha qaran dumiska ah. B. Goluhu wuxuu soo jeedinayaa in AKIS madaxweyne Farmaajo inuu aqbalo in mas-uuliyadaha ammaanka dalka uu wareejiyo kuna wareejiyo xukuumadda xilgaarsiinta. Goluhu wuxuu caddaynayaa inay sharci darro tahay xil magacaabis, xilka qaadis, saxiixid xeerar aan dastuurka waafaqsanayn, xeerarkaas oo ay ka mid yihiin xeerarkii iyo magacaabistii uu sameeyey AKIS madaxweyne Farmaajo wixii ka dambeeyey 7-kii bishii 12-aad 2021 iyo 8-dii bishii 2-aad 2021, waqtigaas oo ay ku ekayd muddo xileedka labada aqal ee sharci dejinta iyo muddo xileedka madaxweynihii hore. Goluhu wuxuu ka digayaa in guddoonka baarlamaanka oo uu hormuudka u yahay guddoomiyaha baarlamaanka mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo labada guddoomiye ku-xigeen inay ka waantoobaan in muddo kororsi ay u sameeyaan hay-adaha dastuuriga ah iyo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii ay ku dhaqaaqaan falkaas sharci darrada ah. Goluhu waxay ka digayaan cawaaqib xumada ka dhalata ficillada sharci darrada ah oo ay ku dhaqaaqaan madaxda kor ku xusan in lagula xisaabtami doono, isla markaana aan looga hari doonin ummadda Soomaaliyeedna kama heli doonaan naxariis iyo xushmad xasaanadeed intaba. Goluhu wuxuu cambaaraynayaa bililiqada iyo boobka lagu hayo hantida qaranka oo ay ka mid yihiin hubkii qaranka, tignikadii qaranka, iyo ciidamadii qaranka loo soo tababaray oo loo daadguraynayo gada iyo cawda iyo hanti badan oo aan tirsanayn. Hantidaas boobka lagu hayana waxaa boobaya oo deegaanada uu ka soo jeedo iyo beeshiisa u raraya waa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Farmaajo. Ujeeddada AKIS madaxweyne Farmaajana waa inuu ku duulo deegaano nabdoon oo hoos yimaada maamul goboleedyada dalka ka jira qaarkood isagoo isticmaalaya awoodda qaranka. Goluhu wuxuu soo dhoweynayaa oo uu bogaadinayaa wadahadallada bilowga ah ee u socda madaxda 5 maamul goboleed ee dalka ka jira. Goluhu wuxuu dhiirigelinayaa in maamuladaasi ka heshiiyaan aragti kala duwanaanshaha dhexdooda ka jirta una dhaqaaqaan sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho wada ogol ah oo xor iyo xalaal ah kuna dhacda sida ugu dhaqsiyaha badan si looga badbaado burbur ku yimaada hay-adaha dastuuriga. Goluhu isagoo gudanaya waajibaadka ka saaran ka tala bixinta, toosinta iyo turxaan bixinta sidii loo heli lahaa talo loo dhan yahay, waa in shirarka looga arrinsanayo masiirka dalka laga qayb geliyo 1. Midowga musharaxiinta madaxweynaha 2. Bulshada rayidka iyo cid walba oo aan looga maarmin samata bixinta qaranka Soomaaliya. Goluhu wuxuu ka digayaa habdhaqanka mas-uuliyad darrada ku jirto ee uu ku dhaqmayo guddoonka baarlamaanku oo uu guddoomiyaha u yahay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan muddana uu ku dhaqmayay isagoo baal maraya ku dhaqanka shuruucda dalka sida ku cad qoraallada ka soo baxay guddoonka baarlamaanka ee shirka baarlamaanka looga joojinayo xildhibaanada Soomaaliyeed
شيء طبعاً كحلبانة أونا تاجن دفاع عدة شرف كي كرامة قرن مدى الصوماليات وحن عدينا إن النواك وهاللي نعطك شعبك الصوماليات إن هدي هرشتاج عن شرعية لامر اللجو سميو حلبانة ده شقة قرن جدانية وحي كي ماذا أي مسؤولية ده قاعد دونان جدون كبرلمان كيعد والبا أو كلجلة قانة ده شرع درها ده هتش أما ها قالوه وحو عن بارينيا إن مدحيلات كيسو دمادي إن مدحوينها مدحيلات كيسو دمادي محمد عبد الله فرماجو إساقو فلين يهب داقن كاكود سنقبيالات إيحي ينجعليسي إنو مدانا عبد الرشيد جانان لاسوق غالي هشيس لو مري ودوان شرعي ووافق سنين هشيس كجانان إيه فرماجانا وهشيس كود سن هبيالات وجيداد هشيس كاسينا وإن وحبا كمجران لغاسو قادو شروع دي قبل لهيد dambiilayaasha sida aan wada ognahayna mudana Cabdirashiid Janan wuxuu ku eedaysan yahay dambiyada dagaal goluhu wuxuu soo jeedinayaa in qof walba oo dambiila ah sharciga la hor keeno isla markaana la diido damaca gurhaan ee ninjecleysiga ku dhisan ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ama ee goluhu wuxuu ku talinayaa in ciidamada xoogga dalku ka waantoobaan kumilanka siyaasadda dalka isla markaana aanay qaadan amarka ka hor imaanaya shuruucda dalka u degsan hadii ay ciidamada qaranku qaataan amarka ka hor imaanaya shuruucda dalka oo ay sii wadaan adeegsiga loo adeegsanayo shacabka Soomaaliyeed goluhu wuxuu xasuusinaya ciidamada qalabki sida inay jiri doonto maalin lala xisaabtami doono sharciguna sareyn doono cey ama ja goluhu isagoo og isla markaana garwaaqsan ku dhaqanka iyo dhowrista shuruucda dalka u degsan iyo ilaalinta xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed waxaan aragnaa inay dambiilayaal qaran yihiin kuwii fuliyay weerarkii lagu qaaday madaxweynayaashii hore iyo siyaasiyiintii Soomaaliyeed ee hormuudka ka ahaa mudaharaadkii nabadda ahaa ee ay shacabka Soomaaliyeed ku soo bandhigeen shucuurtooda muwaadinimo weerarkaas oo dhacay 19kii February 2021 waxaa kaloo soo jeedinayna in cid walba oo falkaas fal la mid ah ku kacda inaan lagu cafi doonin sharcigana ay mutaysan doonaan key ama ka goluhu wuxuu beesha caalamka ee danaya arrimaha Soomaaliya ku adkeenaya inay doorkooda uga aadan ka qaataan sidii loo samatay bixilaha qaranimada Soomaaliyeed si looga gudbo ismarwaaga dhinacyada ku kala aragtida duwan sidii loo qaban lahaa doorasho ka dhacda dalkeena goluhu wuxuu beesha caalamka u cadeynaya inagoo ku hadlayna codka shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaanba inay gacmaha qabtaan kooxda uu hoggaamiyo ex madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo aan diyaar u ahayn in dalka ay doorasho ka dhacdo beddelkeedana uu rabo inuu dalka xoog ku qabsado arintaas oo aysan aqbali doonin ummada Soomaaliyeed goluhu wuxuu beesha caalamka ku dhiirigelinayaa inaysan dhig jalaq u siinin hadallada mas'uuliyad darrada ah ee uga imaanaya madaxda waqtigeedu dhamaaday oo aan haysan matalaad sharci ah isla markaana aan ku hadli karin codka shacabka Soomaaliyeed gabagaba iyo gunaar goluhu wuxuu u mahadcelinayaa dhammaan dadkii ka soo qayb galay shirkan jaraa'id ee aan maanta qabanayno gaar ahaan waxaan ugu mahadcelinaynaa bahda saxaafadda oo mar walba u taagan oo gudbinta xogaha rasmiga ah dhacdooyinka maalinlaha ah ee ka dhacay dalka waxaan kale u mahadcelinaynaa shacabka Soomaaliyeed ee na daawanaya nana dhageysanaya wabillahi tawfiq Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa kamid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaana account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel
abka Premier Wallet oo kala soo dag hadda Play Store ka ama App Store ka Premier Wallet.